السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دور وناكسن dhegeystayaal kusoo dhawaada warka duhur ee radio Kismaayo. Qodobada ugu door karoon warkaygana waxaa kamid ah magaalada Kismaayo oo laga sameeyay sheybaar lagu baaro tayada cunooyinka. Wasaaradda Cadaaladda oo qaabtiya arrimaha diinta Jubbaland oo maanta agab lagu hormariyo masjidka Jaamacul Qadiim ee magaalada Kismaayo ku wareejisay mas'uuliyiinta masjidka. Puntland iyo Galmudug oo ka heshiiyay in al-shabaab laga saaro Galmudug. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gaaray magaalada Baydhabo. Galmudug oo sheegtay inay ku raajogto rag dil u geystay xubno isku qoys ah oo ku noola gobolka Mudug. Abaraadka dhinaca dibaddana waxaa kamid ah Ruushka oo sheegay in la dhameystiray heshiiska dib u soo nooleynta nukliyeerka Iran. waa kuma warwageedii maxaa u dambeeyay siyaasadda dalka? xaqiiq miyaa rabtaa mise been? xaqiiq ayaan raadinayaa. haddaba radio Kismaayo ka dhagayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan. waa 12-ka bisha 7 sanada 2021 warkii oo fidsan waxa idin warrami doona anigoo ah Cabdifataax Cali Maxamed Daljir aan ku bilaabay. dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maaro u heshay faydhowrka cunooyinka soo galaya Kismaayo kuwaasi oo qalab casri ah lagu baarayo. qalabka sheybaarka ayaa ka saacidaya kala ogaanshaha cunooyinka dhacay iyo kuwa aan dhicin. agaasimaha hay-adda tayadhowrka Jubbaland Ibrahim Abuukar ayaa sheegay in qalabkan lagu baari doono badeecadaha soo galaya ama kuwa sii baxaya Jubbaland si loola socdo tayada iyo badqabka badeecadaasi. Jubbaland ugu horreyn horta waxaa laga aasaasay hay-addii tayadhowrka oo markaasi ka shaqeyn lahayd barnaamijkan tayeynta waxyaalaha Jubbaland soo gelaya waxaa Jubbaland gudaheeda lagu sameeyay waxa ka baxayaba si markaasi loo ogaado tayada waxyaalaha Jubbaland soo gelaya. waxaa markaasi la sameeyay oo la aasaasay sheybaar baaritaan ku sameyn doona waxyaalaha Jubbaland soo gelaya. runtii sheybaarkan ma ahan mid dowladeed, waxaa weeye barafad si ganacsatadii dowlad goboleedka Jubbaland ay qayb uga noqdaan barnaamijkan tayadhowrka ama hay-addan tayadhowrka. waxaa fursad loo siiyey markaasi in ay qayb ka noqdaan oo ay sheybaarkii la yimaadaan ayaga isla markaasina lagu dabaqo dowladdii ay markaasi heshiis kula gasho. runtii sheybaarka hadda wuxuu ka kooban yahay 2 nooc oo kala ah dawooyinka iyo cuntadii. marka waxaana jooga dad khubaro ah oo markaasi barnaamijkan quality controlka ku xeel dheer. sidoo kale waxaa jiro team inspection ah oo markii alaab soo degto waxay sameynayaan in ay sample ka qaadaan raashinkii ama wixii markaa soo degay isla markaasina waxay geenayaan laabkii kadibna waxaa la sameynayaa dad waxaa meesha fadhiya oo loogu talagelay barnaamijkan sheybaarka inay sameeyaan. dadkaas waxay sameynayaan baaritaankii. sidoo kale haddeer annaga waxaa jirta standardization ay isticmaalaan sheybaarada dunida oo barnaamijkan camal loogu talagalay. annaga hadda afar Soomaaliya ma jiro halbeeg Soomaaliya oo annaga aan isticmaalayno, laakiin waxaa si kumeel gaar u isticmaalayna hadda halbeegii tayadhowrka East Africa ama East African Standard. runtii anaga hadda xuduud ahaan waxaa isticmaalnaa haddii kasoo gelayaan dhulka ama baraha controolada ee Jubbaland imaanaya ama tikadii oo ah ayada raftigeed meel xuduud ah oo alaab ay kasoo degayso. sidoo kale airportka. marka hadda waxaan xooga saarnay maadaama hadda magaalada Kismaayo camal ay tahay waxyaalaha ugu badan ay u imaado ay kasoo galaan tikada. hadda waxaa xooga saarnay oo sheybaarkii aan dhignay tikada, laakiin sidoo kale ogmaan harin waxyaalaha marka soo galaya waxaa sameynaa iyadana inaan bari controolada aan dhigno custom ama meel markaasi lagu baari karo badeecadaha soo galaya. runtii waxaan aaminsanahay in horta sheybaarkan iyo hay-addan tayadhowrka ay imaadeen waqti markaasi dadka ay shacabka Jubbaland ay baahi badan u qabeen. hadda Jubbaland waxay noqotay meel markaasi ka caagan in cid walba iska kaysan karto wixii markaasi iyada ay rabto oo aan markaasi soo buuxinin halbeegan aan Jubbaland ahaan ku shaqeynayno. sidoo kale waxaa aad ugu faraxsanahay hadda waagii hore cusbeen waxaa jirta alaabo badan oo markaas aagubnay oo aan u aragnay in uusan buuxinin halbeegii loogu talagalay kadib markii sheybaarka lasoo mariyey. marka haddeer waxay u eg tahay in dowlad goboleedka Jubbaland ay tahay meel markaasi ka caagan in la keeno waxyaalaha dhaceen ama waqtigooda dhaafeen ama si ula kac ah looga been sheegay tayadooda. wasaaradda cadaaladda awqaaftii arrimaha diinta Jubbaland ayaa maanta agab lagu hormariyo masjid qabri ah waxa ay gaarsiisay maamulka masjidkaasi. Cabdimajiid Cabbaas aadan fantastic ayaa faahfaahinay.
si loo hormariyo goobaha cibaadada ee masaajidda ayaa wasaaradda cadaaladda arrimaha diinta ee Jubbaland waxa ay shamiinto geysay masjidka Jaamac Kabiir oo laga dhisayo xaafadda Labasuule ee magaalada Kismaayo kaasi oo dhismihiisa uu marayo heer gabagaba ahi munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta masjidka ayaa waxa ay ahayd mid mas'uuliyiinta wasaaradda cadaaladda arrimaha diinta Jubbaland ay guddiga masaajidka dhismihiisa gacanta ku haya ku wareejinayeen shamiinto loogu talagalay in lagu hormariyo dhismaha masjidka waxaana munaasabadaasi goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda cadaaladda arrimaha diinta ee Jubbaland mudane Maxamed Sheekh Yuusuf Cumar Abu Yuusuf wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda arrimaha diinta Jubbaland Cabdinuur Ibrahim Xuseen iyo howlwadeenno ka tirsan wasaaradda oo ugu horeeyo agaasimaha guud ee wasaaradda mudane Badal Cabdi Jaamac Sheekh Cali Nuur oo ka mid ah guddiga gacanta ku haya dhismaha masjidka ayaa ugu horreyntii ka mahadceliyay shamiintada ay soo gaarsiiyeen wasaaradda ee loogu talagalay dhismaha masjidka in lagu hormariyo insha Allah ta'ala masjidkii marka waa kan masjidka waxay u wadeen qalab dhismo oo shamiin dabada marka ay kow ka tahay marka alxamdulillah rabbil caalamiin aad baan ugu faraxsanahay wasaaradda iyo ka qayb qaadashada awalbana waana wada shaqaynhaynay shaqada way nala wadeen haddana biidnillaahi tacaala si gaaray maanta baabuur shamiinda ay ugu keeneen oo ugu soo deeqeen una yimideen insha allahu tacaala wixii intaa ka dambaysa insha allahu tacaala waxaan ku soo dhaweynhaynaa wasiirka wasaaradda cadaaladda arrimaha diinta ee Jubbaland Maxamed Yuusuf Sheekh Cumar Abu Yuusuf oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda wasaaradda u leedahay horumarinta goobaha cibaadada waxa uuna sidoo kale fariin u diray dadka alle wax siiyay oo uu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka intaa kadib waxaan rabaa inaan anagu booqashadeena way booqashooyinka shaqooyinka wasaaradda ka mid tahay waxaan isku boorinaynaa dhammaanteen inaan ka qayb qaadano goobaha saan oo kale cid kastoo bilowda iyo ciddii dhexda ka qabato iyo ciddii dhammaytirtaba waa arrin loo baahan laga qayb qaato haddii aan annaga maanta u istaagin dhismaha goobaheena cibaado dhismaha goobaheena waxbarasho dhismaha goobaheena maamul cid noo maqan ma lahan qof bilaaadana waxaa fiican haddii uun qof bilaadan adoo kala ah ee wax uu samayn karo waxaa fiican adiga ugu horeyso aad noqoto shakhsiga ee wax fiican sameynaya aadan gacanta u hoorsanin shakhsi adigoo kala ah dhaqaalihiisana aadan ku xisaabtamin dhismaha intuu leegi wada dareemaysaan maanta dad kale iyo hay-ade iyo mataa kuleynayaan isxilaqaan dadka bulshada runtii reer Jubbaland gaar ahaan iyo bulshada islaamka oo dhammaan bay joogaan waxay ka soo qayb qaadanayaan dhismaha masaajidkaas waxaa diiday marka anaga inaan wax walban u baahannahay aan saasoo kale u wada qayb qaadano wax diiday ma lahan marka insha Allah ta'ala waxaan isku boorarnaynaa kulligeen baan isku dardaarmaynaa inaan ka wada qayb qaadano dhismaha masaajidada dhismaha goobaha culumta lagu barto dhismaha lagu horumariyo bulshadeena anagoo isku tashanay tashiga qayb kamid ah saaka wasaaraddu waxay kale ka qayb qaadan karto way ka qayb qaadatay wayna ka qayb qaadan doontaa waxaana jira dhismooyin kale oo ognahay qabiya oo masaajidada socdo wasaaradda cadaaladda arrimaha diinta ee Jubbaland ayaa maalmihii dambe waxa ay waday qorshayaal lagu horumarinayo goobaha cibaadada iyo sare u qaadida diinteena suuban aad iyo aad u mahadsan yahay Cabdimajid Cabaas aadan fantastic ayuu kaasi Puntland iyo Galmudug ayaa ku heshiiyay in nabadiidka al-shabaab laga saaro mudug Nuur Bashiir Cali ayaa faafinaya wasiirada amniga ee maamulka Puntland iyo Galmudug ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Gaalkacyo waxa ay ku heshiiyeen inay si wadajir ah ula dagaalamaan maleeshiyaadka al-shabaab kulanka ayaa waxaa sidoo kale la iskula afgartay in la xoojiyo howlgallada ka dhanka ah al-shabaab ee ka socda gobolka Mudug isla markaana gabi ahaan baa laga saaro deegaanada ay ku sugan yihiin gobolkaasi wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in Galmudug iyo Puntland ay sameeyeen iskaashi dhinaca amniga ah isla markaana ay la dagaalami doonaan al-shabaab oo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay deegaanada ka tirsan koonfurta gobolka Mudug sidoo kale wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed ayaa sheegay in Puntland ay ku biirayso dagaalka ay Galmudug kula jirto al-shabaab isla markaana marnaba aysan jiri doonin dad ay kala tashanayaan dagaalka ka dhanka ah al-shabaab madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baydhabo Janaay kadib safar uu ku maqnaa dalka dibadiisa Nasteexo Cabdiraxmaan Cali ayaa faafinaysa madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan iyo wafdi uu hogaaminayo safar ugu maqnaa dalka Nigeria ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo
lafta gareen ayaa dalka Nigeria u tagay casuumaad uu ka helay madaxweynaha ismaamulka Kaduna waxaana uu halkaasi ku sugnaa si uu u saxiixo heshiis is-afgarad oo ku saabsan wada shaqayn iskaashi iyo mataaneyn labada dowlad goboleed. sidoo kale madaxweynaha koonfur galbeed ayaa ka qayb galay shirka golaha wasiirada maamul goboleedka Kaduna ee dalka Nigeria isaga oo uga warbixiyay xaaladda dalka Soomaaliya. madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed ayaa waxaa la filayaa in uu toddobaadkan uu uga warbixiyo golihiisa wasiirada shirkii uu uga qayb galay dalka Nigeria. dhinaca kale maamulka galmudug ayaa sheegay in ay ku raajoogaan rag dil u geystay xubno isku qoys ah oo ku noolaa gobolka mudug. Kamaal Maxamed Axmed Keenan ayaa faahinay warkan. dowlad goboleedka galmudug ayaa sheegtay inay ku raad joogaan dadkii ka dambeeyay dilka 3 qof oo isku qoys ah kuwaasi oo lagu dilay meel ku dhow tuulada Saax Qurun oo ku taala galbeedka magaalada Gaalkacyo. wasiirka wasaaradda warfaafinta galmudug Axmed Shirif Falagle oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in maamulku uu ku howlan yahay sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa maleeshiyaadka falkaasi geystay. wasiirku waxa uu sheegay in dadkaasi la dilay aana qabiil ayna ahayn 2 caruur iyo adeerkood oo gacanta ku hayay iyadoo horey aana qabiil loogu dilay aabahood. dableyda ayaa weerarka ku soo qaaday qoyskan habeen hore saacadu markay ahayd 12 saqda dhexe habeenimo waxayna isla goobtaasi ku dileen 3 qof halka uu dhaawac soo gaaray gabar kale oo qoyska ka tirsaneed. dhinaca kale Puntland ayaa ku eedeysay dilkan inay ka dambeeyeen dad xiriir la leh nabadiidka Al-Shabaab isla markaana ujeedada laga leeyahay ay tahay in Galmudug iyo Puntland laga mashquuliyo dagaalka nabadiidka Al-Shabaab. gudoomiyaha gobolka mudug qaybta Puntland Cabdiladiif Muuse Nuur ayaa sheegay in markasta ay Puntland iyo Galmudug bilaabaan duulaan ka dhan ah nabadiidka Al-Shabaab ay dhacdo in Al-Shabaab iyagoo dad adeegsanaya ay colaad ka huriyaan gobolka mudug. gudoomiye Cabdiladiif ayaa sheegay in dadka falkaasi geystay ay yihiin dad reer Puntland ah wuxuuna sheegay inay ku maqan yihiin oo ay gacanta ay ku soo dhigayaan. hayaag saaxiibadiina maqlaysay halka aad ka dhageysanaysaan warkaasi waa Radio Kismaayo. imikana xogihii ugu dambeeyay ee ciyaaraha iyo warahayaga Cabdirasaaq. aad baad mahadsantahay Daljir. dhegeystayaal kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warkaan ku bilaabay tartamada qaramada qaaradda Yurub ee Euro 2020 ayaa kusoo dhamaaday qaab qurux badan waxaana horyaalnimada xulka Yurub u qaaday xulka Talyaaniga finaalkii Rigorial oo ku garaacay xulka Ingiriiska ciyaar waqtigeeda kusoo dhamaatay 1-1. haddaba xulka Talyaaniga ayaa u hamuun qabay inuu mar ku guuleysto koobka tartamada qaramada qaaradda Yurub iyadoona wargeysyada caalamka ay soo warinayaan xulalka inta badan intuu tartanka u socday macquulka noqday oo ciyaar wanaag soo bandhigay. haddaba xulalka finaalkii u dambeeyay macquulka noqday ciyaar wanaagoodana la soo bandhigay ayaa qayb ka ah Denmark iyo waliba Crystal Riziga iyo waliba North Australia iyo North America sidoo kale Scotland iyo waliba Millennium Switzerland iyo Fikor ayaa inta badan ah gruubyada soo bandhigay qaab ciyaareed aad u wanaagsan. xubintii ciyaaraha warka waan inta dib idin ku celiyo Daljir iyo qaybaha warka ka dhiman.
kaasina waxaa cabdirasaaq socoto oo soo koobaya xubintii ciyaaraha ugu dambeyntiina akhbaraadka dhinaca dibadda ugu yaraan 11 qof oo ku taala markaa gobolka Jaipur ilaa iyo 27 qof ayaa ku sugnaa goobta oo sawirro isaga qaadayay halkaasi. biriqda waxay sanad kasta Hindiya ku dishaa ku dhawaad 2,000 oo qofood. gudoomiyaha gobolka ayaa shaaciyay lacag dhan $6,700 oo magdhow ahaan in loo siin doono qoysaska dadka ay waxyeelada ka soo gaartay masiibadan. ugu dambeyntiina dhageystayaal dowladda Ruushka ayaa ku dhawaaqday in 90% la dhameystiray howsha dib u soo nooleynta heshiiskii nukliyeerka Iran ee ka socday Vienna. wakiilka joogtada ee dowladda Ruushka u qaabilsan ururada caalamiga ninka lagu magacaabo Ulyanov ayaa u sheegay wakaaladaha markaa wararka waxa ka qoraya dalalkaasi in wadahadalladii Vienna ay dib u bilaaban doonaan 7 maalmood gudahood, isagoo xusay in weli ay dhiman tahay ballanqaadyadii Mareykanku ee ku saabsanaa wadahadallada. khamiistii lasoo dhaafay Jarmalka ayaa shaaca ka qaaday in Iran ay codsatay waqti dheeri ah oo ay ku sameeyaan la tashi gudahooda ka hor inta aysan markaa dib u bilaabin wadaxaajoodada Vienna ee dib u soo nooleynta heshiiskii nukliyeerka. afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Jarmalka ninka lagu magacaabo Vitus Bruwel ayaa ku sheegay shirkiisa jaraa'id oo uu qabtay shalay iyo ka qaybgalayaasha shirka ay hadda sugayaan go'aamada xukuumadda Tehran iyo in ay dib u soo laabtaan ka qaybgalayaasha shirka caalamiga Austria ee Vienna. wareegii toddobaad ee wadahadallada ayaa la qorsheynayay inuu bilowdo horaantii bishan July, balse taasi ma aysan dhicin khilaaf ka dhashay wareegii 6aad awgeed. gudahaan inta aynu kusoo gabagabeynayna saaxiibayaal warkayga duhur aad dhageysanayseen xilligan aniga asxaabtiga la qayb gashay warka waxaan kaga tegaynaa sida iyo amaan Allah.